kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka amuraha haweenka toddobaadka xilliyano kale aad ka dhageysataan kana daawataan shabeelle barnaamijka maanta waxaa marti inooga ah maamo xirsiye cabdulla siyaad oo ah maamo milkiilaha ka ah shirkadda ama kambaniga soo saara fruitka waxaan ku soo dhaweyn doonaa markaani maamada soo dhawo maama waa dhowahay maamo waa aadan ugu faraxsanahay inaa igu timaadaan xarunteyda waa mahadsantihin waa dhowahay waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah inoo horta aadan kaaga mahad celinaynaa waxaan gudagali doonaa barnaamijkeenii amuraha haweenka goormaa la aasaasay kambanigaani kambanigan waxaa la aasaasay oo si sharci ah official ah loo soo aasaasay loo dhigay banaanka 2013kii waxaa la aasaasay 2013kii 2013kii ilaa hadda waxyaabihii ugu badnaa aad soo saarteen maxaa ka mid ahaa kambaniga markaa la aasaasay waxaa lagu aasaasay horta baahi jirtay waxaan soo saarnaa annaga khudaarta waddanka ayaan aan hagaajinaa oon nadiifinaa oo maaragta wax warshad laga keenay maahan waxaan ka shaqaynaa mooska beeraha ka soo go-o iyo khudaarta kaleeto haddii ay tahay yaanyada iyo khudaarta kale okay waa mahadsan tahay warshadda magaceedu waa sam fresh fruit haa kambaniga ama shirkadda soo saara waxaad wadataan magacaad weyn dabcan maxaa laga soo gaabiyey magacu buuxo magaca sam fresh fruit waxaa laga soo gaabiyey soomaali fresh fruit and vegetable oo macnaheeda ah khudaartii iyo furutadii ama maaragtay fruitkii waddanka soomaaliya marka soomaali fresh fruit waa khudaar ama fruit fresh ah oo maaragtay aanan sare oolin aanan bilooyin oolin oo markaas geedka laga soo guraayo horey laga cunaayo waa mahadsan tahay warshaddu sidee ku howlgashaa ma moos ama waxaa jira qaybo kale oo khudaarta ka mid aad soo saartaan sideena loo soo saaraa warshadda waxay ka howlgashaa waxay ku howlgashaa khudaarta iyo mooska ha ugu badnaadaano mooska ha ugu badnaado iyo khudaarta maxaad ku doorateen mooska inaad diiradda saartaan waxaan ku doortay mooska inaan diiradda saaro burburkii markii uu dhacyay waxaa jirtay in waddankii markuu burburo dowladdii dhexe ee meesha ka baxday wax walba inay emergency inay degdeg noqdeen khudaarteenna soomaaliya ka baxdo oo beeraheenna ka baxo waxaa isbeddel ku dhacay keliya oo midab doorsoomay waxa waaye mooska marka sidaas ayaan anigana waxaan xoogga u saaray mooska midabkiisii ilaahay oo u sameeyey oo saxda ahay inaan soo saaro taasoo aan ku habeeyey inaan aan dhaqo inaan maaragtay aan kobciyo oo aan siiyo waxyaabaha maadooyinka uu u baahan yahay oo beerta laga buufiyo cayayaanka laga dilo fangaska sidaas ayaan aan xoogga u saaray oo aan u soo celiyey maaragtay quruxdii mooskii soomaaliya uu lahaan jiray waayahay sidaa wada ognahay
ama aan laga soconaba mooska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay ku faanto Soomaaliya ama soo saarkeeda wuxuuna ka baxaa beeraha shabeelooyinka hoose ama hiiraan iyo goobahaas oo dhan ma toos ayaad ugu xiran tihiin beeraha gobollada mise suuqyada muqdisho ayaad ka soo iibsataa kambariga markii la bilaabayay waxaan ka soo iibinaynay suuqyada muqdisho laakiin hadda kambaniga wuxuu sameeyey beer beer badan uu sameeyey beer badan uu heshiis la galay si toos ayaan beeraha uga keenaa beeraha gobollada ayaad ka keentaa ma jiraan beero adiga khaas u leedihiin oo san fresh ay leedahay haa beero ay san fresh way leedahay way jiraan soona balcad ay ku yaallaan soona basraal dhahaa oo shabeellada dhexe ayay ka tirsan yihiin beerahaasna way jiraan beer kaleeto oo aan hadda rabno inaan san fresh aan u sii qabanno ama aan u gadnana waa lagu tala jiraa beer kaleeto oo aan heshiisyo la galna oo aan la macaamilnayn way jiraan waa mahadsan tahay maxay tahay baahida keentay in loo aasaaso san fresh baahida keentay in san fresh la aasaaso waa horeyna waxbaan kaga taataabtay isbeddelka ku yimid mooskeenii inuu cagaar ku bislaado isbeddelka ku yimid burburkii dowladda wixii ka dambeeyey ayaa sababtay in la sameeyo san fresh marka san fresh waxay ka aasaasantay gurigeyga dhexdiisa markii aan aniga faamiligeyga aan mooska iyo khudaarta iyo intaan u dhaqo aan u nadiifiyo ay midabkoodu qurxana ay soo baxaan bas talaal igu siiyey inaan ganacsi aan ka sameeyo oo aan ganacyo markaas kadibaan marka magacan aan u xulay aan u bixiyey waa mahadsan tahay mooska iyo khudaarta ma jumlo ayaad ku bixisaan mise waxaa jira tafaariiq inaad ku iibisaan oo sida dadka agaarahada degan oo dariska oo kale ay tafaariiq ku qaataan xooggiis waxaa lagu bixiyaa jumlo laakiin tafaariiqna way jirtaa qol yaraa loo sameeyey oo maaragta tafaariikhda dadka oo cunaayo soo doonanayaan dadka bajaajka ku imaanayo halka dollar soo dirsanaa dhahaayo maaragtay hana loo soo diro marka tafaariikhdana waa way socotaa laakiin xooggeeda jumnaa lagu bixiyaa haddii aan damco inaan san fresh la soo hadlo oon ku dhaho moos moos baan doonayaa ma gurigeyga ayaa la iigu keenayaa oo gaari baa la ii soo saarayaa mise waxaan ku qasbanahay aniga inaan bajaaj soo dirsado oo la ii saas la iigu keeno waxaa jira mootooyin yaryar oo delivery sameeyo oo dadka guryaha ugu geeyo oo maaragtay qarashka qofka ee iska bixinayso ay mootooyinka kaleeto bajaajyada oo kale haddii waddada qofkaas ay ku taalo gurigooda oo ku yaallo haddii ay ka mid tahay meelaha annaga aan geynane baabuurkeena loogu geeyaa marka kale laakiin ayagaa qofka soo dirsado ayagaa qaato jumlihii tafaariiq waa isku mid jumlada iyagana sidoo kale meelaha ganacsiga baabuuradiina magiciina ku qoran yahay baa lagu geeyaa mise waxaa ayaga ayaa soo dirsado su-aashan lamid ah jumlada inta badan annagaa qaadno waxaa shaqaysa afar baabuuraa shaqayso subaxii suuqyadaa la geeyaa waxaa la geeyaa maqaayadaha la geeyaa haween badan oo kasii ganacsado ayaa loo geeyaa oo miisas iyo waxbaa inta loo habeeyey ayaa loogu geeyaa wixii jumlo ah gawaaridaa loogu qaadaa qofka fadhigeedaa loogu geeyaa waa mahadsan tahay caasimadoo keli miyaad ku egtihiin mise gobolladana waa ka howlgashaan hadda caasimada ayuu ka shaqeeyaa gobolladana way jiraan moos loo raro laakiin sida hadda dadka ay jumlada usoo doonanayaan ayaa dad usoo doontaa jirta jumlada oo ayaga diyaarad saarta oo ayaga gobollada sii geysto laakiin mustaqbalka waxaan rajayneynaa gobollada oo dhan inaan xarumo ka wada furno insha allah waad ku kada jirtiinoo taladiina way tahay inaad xarumo aad furataan waa xumaadsan tahay su-aasha hore mid lamid ayaan ku weydiinayaa xaruntiina ma jirtaa dad yimaada oo halkaa idinkugu imaada ama iyadoo maxaal dhahaya qaata dhir ahaan u qaata ama ma jirtaa iyadoo qudaar ahaan dad u qaata haa way jirtaa waa la soo doontaa baabuuro as yimaadaan waxay yimaadaan bajaajyaa yimaadaan gaarigacno badan ayaa yimaado oo gaarigacnada galabtii markay yimaadaan iyo subaxa hore iyo qaadanayo oo ayagana kasii ganacsanayo waa mahadsan tahay dhirta aa iibisaan oo khudaarta maxay kala yihiin khudaarta hadda aan iibino waxa waaye liin dharaanta iyo yaanyada oo san fresh usoo go-eyso usoo go-day
iyo barbaroonaha ee intaasaan hadda qudaar ahaan annaga noo soo go'do oo aan iibinaa iyo mooska. Dhir ahaan muddu iibisaan oo qofka haddii uu doonayo inuu gurigiisa ku talaasho oo kale adiga mandiin kala helayaa? Hamaya, annaga dhir ahaan ma uu iibino, annaga wuxuu diyaar ahaan iibinaa oo la cunaayo. Okay, waa mahadsan tahay. Dadka Muqdisho sidee u isticmaalaan adeegaas soo saartaan? Walaahi dadka Muqdisho aaday adeegeena uga helaan, aaday maaragtay raalli ay uga yihiin, wayna nagu booriyaan oo maaragtay waa dadka niyadana noo dhisaayo. Ayagana waa aadaa looga helaa. Qof kasta markaa weydiisid mooska jaallaha ee markaa tiraahid, qof kastaba waa aada uu u jecel yahay, aada u mac yahay, magaaladana wuu ku fidooyaa. Waa mahadsan tahay. Mooska imise beri ayuu ku bislaadaa ama imise sano ayuu ku soo baxaa? Adigana waqti intee la'eg ayaa ku haligu qaadataa inaad diyaarisaan mooskas oo jaalo aad ka dhigtaa? Annaga mooska sidiisaba waxaan ku korinaa beerta. Markii waqtigiisa uu ku qaangaaro oo jarnimadiisa ay gaarto, markaan soo jarnane annaga ilaa iyo 4 maalin, maalinta 5-aad ayaa suuqa loo diraa soo biseela. Imise ayuu asiga ku soo baxaa? Abuurkiisa oo geed talaalkiisa. Ha, mooska marka mooska la abuuro wuxuu ku soo baxaa 9 bilood. 9 bilood ayuu ku soo baxaa. Fiican. Dhinaca kale shaqo abuur ma ka wara? Shaqo abuur ma u samaysaan dhalinyarada magaalada joogta oo shaqo la'aanta hayso? Si fiican, dhalinyaro badanaan shaqo abuur u sameynay. Hooyooyin badanaa shaqo abuur u sameynay. Meesha waxaa ka shaqeeya shaqaale badanaa ka shaqeeyo, hadday darawalo yihiin, hadday kuwa maaragtay xisaabiyaha iyo maaragtay shaqada tiristahaayo, hadday kuwa mooska ka shaqeynaayo dhaqaay yihiin, hadday kuwa beeraha ka shaqeynaayo ay yihiin. Aad dad badan ayaan shaqo abuur u sameynay. Waxaan shaqo abuur u sameynay 50 miis ayaan waxaan u qeybinay laguna maalgeliyay qaarkood dad dhalinyaro ah oo maaragtay loo saaray miisas haddaba magaalada yaallo oo aragtaan San Fresh leedahay. Marka si fiican aan siiba haweenka aan xoog aan u gacan qabtaa oo aan shaqo abuur fiican u sameeyaa. Fikirkan ah inaad soo saarto kambanigaani, horta markii la dhaho waxbaa la bilaabayaa ma xirsiyo ma ahan wax dhow ama shaqada ugu yaraan wax kasta oo fududba wax walbay ahaadaanba culays badan ayaa jira oo lagala kulmo. Marka aad bilaabayso caqabad noocee ayaa kala kulantay? Aniga horta ganacsiga waxaan ku jiray ganacsiga raashinka, bakaarahan bakaar weyn kulahaa. Ilaahay unbaa igu duwan inaan inta iska soo xiro bakaaradii iyo raashinkii aan moos aan soo istaago baabuur moos anigoo ag taagan. Waxaan ogahay wiilashii aan bakaaraha isla shaqeynaynay ee bakaarada aan isla lahayn oo dhinacyadeen ahaa ayaa subax subxaha ka mid ah waxay igu arkeen anigoo oo baabuur moos bakaaraha gadaashiisa taagan 3 subaxeed markii la dukaday adiga 12 saac camal. Marka ayagana way socdeen bakaarihii u socdeen shaqadii ay u socdaan bakaaradii ay furayaan, anigana mooskii aan saaka ku dheelmaday oo waxaan rabaa baabuur moos ah inaan soo qaato. Marka meesha aan isku aragnay maa maxaa kugu dhacay, maxaa saaka nabad ma jirto, inta maxaa ku keenay? Oo markaas ay baabuurkan aan mooskan aan rabaa inaan iibsado, intuu dhinac ii fiiriyey wuxuu yiri moos ahaa bismillah maxaa moos ku falaysaane, maxaa maam adiga waa qarinaysaa, waa lacag la'aana kugu dhacay, moos ma hunguri ka raadisay, waxyaabaha marka oo cajiibka aheyd. Marka waa u sheegay waxaan dhahay maya waxa waaye waa ka helay raashinkii iyo burkii iyo bariiskii dibadda laga keenay waa ka soo tagaan, dhahay maanta kan ayaan ka shaqeynaa iyo wixii ka dambeeyo. Marka caqabada way iska jiraan in markii ugu horreysay mooska markaan aan maqaayadaha iyo aan geynaayo la igu caayo oo la yiraahdo moos oo lasoo buufiyey ay keentay, waxay keentay moos oo maaragtay lasoo duray. Mooskan moos aan heli doono ma ahan moos hadda markab soo jabay waaye. Qaar waxay leen talyaaniga maa ka keentay mooskan intee ka keentay. Marka wax badanay igu qaadatay inaan aan dadweynaha ka dhaadhiciyo war mooskan kii beerta af gooyay yaallo oo Jannaale yaallo Jowhar yaallo waaye, dad wax badan ay igu qaadatay. Laakiin hadda alxamdulillah waa way wada ogyihiin xaqiiqada waddankeena taal iyo kheyraadka waddankeena yaallo. Waa mahadsan tahay. Dabcan aad ayay u dheertahay, qiso dheerna way tahay.
waxaan ka rajaynayaa intaas meel kasii sareysa inaad tagto aad guuleysato. Haddaan cambaha kasoo noqono sida maxaalahaye babaayga, seytuunka oo kale, cambaha oo kale ma soo saartaan mise kali mooska ayaa diirada saartaan? Hadda sisinta oo kaleeto waa la abuuraa, wayna soo baxdaa beeraha, waa ku abuurnaa, way soo baxdaa. Waxaa la abuuraa beerta lagu abuuraa waa galleyda oo kale, iyada way soo baxdaa. Digirta way soo waan abuurnaa, fasal fasal ayaa jiro oo sidaas loogu sameynayo. Marka geed mirood oo dhan annaga waa ka shaqeynaa, laakiin waxaa jiro adiga xoogga saaraysid. Waxaan xoogga saarnay annaga mooskii oo Soomaaliya ayaan waxaan rabnaa calankiisa adduunka inuu ka babado, calanka Sunfresh uu soo noqdo wanaagii iyo maaragtay adduunka aan ku soo noqono. Annaga waa ognahay mooskeen inuu fiican yahay, adduunkan inuu qaali ka yahay waa ognahay. Laakiin sisinta waa la wada beeraa, dad badanaa beerto galleyda saasoo kaleeto. Laakiin waxa annaga ugu dhibka badan leh oo qarash badan aan gelinay, juhdi badan aan gelinay, ee aan rabno magaca Soomaaliya iyo mooska Soomaaliya inaan ku soo saarno waa mooska waay. Waxaa leedahay hadda xoogga meesha ugu badan waxaan saaraynaa mooska. Dabcan dad badan ayaa jiro aniga ka koowahayo moos la'aan aan waxba cuni karin, waxaan rajaynayaa inuusan go'in. Marka waqti walba waa laga helayaa Soomaa Sunfresh mooska? Ha, mooska Sunfresh mar walba waa laga helaa, xilli kasto waa laga helaa. Xarumo aan usa sameynay oo xaafadaha ah, suuqa Bakaaraha oo kaleeto, gaargacnaa jiraan oo qaada habeenkii oo kaleeto meelaha geeyo, subaxii oo dhan waa laga shaqeeyaa. Xilli kasto aad rabtid, dalab kasta, aroos haddaa qabtid, dad waxaa jira aroosyada markay qabaan na soo waco oo na dhahaayo intaasoo boqol oo xabbaan rabnaa, xafladaan leenaa, aroosaan qabnaa. Kulli dalabku waa diyaar, mar kasta lasoo dalbado waa diyaar aan unahay. Degmooyinka magaalada Muqdisho way badan yihiin, xarumo muku kala leedihiin mise xarunta u weyn oo halkan oo keliya oo dhammaan halkan ayay ka wada duulaan? Xarun hadda waxaan ku leenahay Bakaaraha, xarunna waxaan ku leenahay Buulo Xuubay, xarunna waxaan ku leenahay hadda aan dayactir ku hayaa Sinaay. Marka hadda saddexdaas xarumooda hadda si u shaqeeya oo toosa. Waa mahadsan tahay. Mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa inaad gaartaan ama ganacsigiinu uu noqdo? Mustaqbalka waxaan tiigsanaa, waxaan u malaynaa dowladii dhexe berigii ay jirtay 70-meeyadii, mooska Soomaaliya adduunka asaa ugu sarreeyay. Sida Soomaaliya waddanka loo burburiyey ayaa wax walba oo kheyraad ahna loo burburiyey, dadka maskaxdiina laga burburiyey. Aniga waxaan aan rajaynaa Sunfresh oo aan hiigsigeyga uu yahay inaan soo celiyo dhoofkii mooska Soomaaliya. Marka kambaniyaasha hadda jiro oo adduunka moos waxaa laga keenooyaa meel aad u fog, annaga oo meel dhow joognane waa nalaga kor tallaabsanooyaa. Marka waxaan jecelnaa meesha fog inay iida mooska naga soo doonato, sida wadamada oo maaragtay waqooyi Ameerika iyo mooska laga keeno, inay ayaga moos naga qaataan ayaan rajaynaa insha allah. Ma laga yaabaa inaad dhoofisaan? Hadalkaaga ayaan daba socdaaye. In la dhaho maamixirsiya kambanigeedii ama Sunfresh Fruit wuxuu dhoofinayaa dhowaan moos, taladaada ku jirto taas waayahan dambe ama sanadahan dhow inaad aad dhoofisid moos? Waxa aan ku dhahay ahayd mooska calanka oo Sunfresh inuu ka babado adduunka waa dhoofinaynaa, waan ku jiraa shaqadiisa. Sanadkan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dhammaadkiisa, waa moos Sunfresh inta bilow ilaa ay dhammaad konteynarka ay saarto way dhoofinaysaa. Suuqii waa haynaa, kambaniyaal badanaa adduunka nagala soo xiriiro. Bas inaan aan wax nadiif oo quality leh oo maaragtay aan hadhow ceebka imaanaynin ayaan ku dadaalooynaa, waana dhoofinaynaa, waan ku dari jirnaa insha allah. Qofka doonaya inuu shaqo ka bilaabo kambanigan, waxaa jiro shuruudo gooni oo lagu xiro, maxayna tahay waxa la weydiinayo ugu horeyso? Qofka shuruudaa jiro, shuruudaha qofka lagu xirayana ma ahan wax hadda public ah ama aan idaacada aan ka sheegayo ma ahan. Laakiin qof kasto
oo danaynayo moos inuu ka shaqeeyo waxa way shuruudaha ugu waaweyn wax way hore ma oga soo shaqeysay moos maxaa ma soo baratay beeraha labadaas dad waxaa jira moos ka soo shaqeeyay laakiin aan soo baranin beero iyo dad waxaa jira oo beeraha soo bartay marka asiga maadaama uu yahay beer uu ka soo baxayo shaqaalihiisa way badan yihiin qaar beeraha lagu ma aragtay shuruuda looga xiraa oo la dhahaa beertaa ka shaqeynaya intaasoo shuruuda lagaa rabaa qaar waxaa lagu xiraa xarunta inuu mooska delivery ahaan meelaha uu geeyo qaar inuu mooska uu ka shaqeeyo uu kala bixintiisii iyo xanaanadiisii iyo marka hadba qofka waxa ay danaynaysa waa la fariisanaa waxa ugu weyn wax waaye heer waxbarasho intay soo martay damaanadaada iyo waxyaaba hoos oo kale marka qofka soo shaqo galaayo waxaa muhiima inuu jaamacad soo dhameeyo ama soo bartay inuu wax barto muhiimadu taas qofka san fresh shaqo kasoo doonanayo waxa ugu weyn inuu xisaabtana yaqaano qoraalkana yaqaano intaas wixii dheer marka waa lala sii heshiin karaa waa la sii wareysan karaa waa la sii ogaan karaa meeluhu kusoo shaqeeyey iyo muxuu soo qabtay iyo marka dad waxaa jira khibrad badan leh oo ma aragtay aan haddana jaamacad kasoo bixin marka ma la isku xiraayo ma la dhahaayo qof aan jaamacad kasoo bixin bas ma la dhahaayo qof kasto waa wareysanayna hadba sida asiga uu shaqadiisa ay tahay iyo muxuu kusoo qabtay iyo laakiin almuhim qofka inuu qoraalkana yaqaano waxna qori karo waxna aqrin yaqaano xisaabtana yaqaano okay waqti cayiman maa shaqaalaha qaadataan mise waqti walba u furan yahay qofka inuu shaqo usoo doonto shaqaalaha qaarna joogto waaye qaarna waxa waaye shaqaalo oo tembareri ah oo ku meel gaar ah shaqada marmaraa dalabo badan ay iska soo daba dhacayaan oo shaqada la rabaa shaqaalo badan loo baahan yahay markii saasoo kaleeto shaqaalo badan ay soo galaayaan laba shiftiyaa la kala qaadanaa subaxii ilaa iyo duhurkii ilaa iyo galabtii markaa laba qeyb aan u kala dhignaa markii shaqada ay yar tahayne shiftiga hore le waayo qolada oo qeybta hore markay soo gasho ilaa iyo 8 saacba shaqadoodu way dhammaysay waxa waaye wax joog ma lahan hadda shaqada joog ma lahan waa shaqadi waa dhammaatay subaxii meeqa saac ayaa lasoo galaa shaqada subaxii qaarna waxa waaye waa 12 saac ay yimaadaan sida kuwa mooska deliveryga sameynaayo oo qaadaayo qaar 2 saac ay soo galaan kuwa shaqada qabanaayo oo gacanta 2 saac ay soo galaan laakiin kuwa hore oo aroortii mooska la rabo inay meelaha iyo suuqyadii la geeyo 12 saac ayay shaqadooda galaan ay baxaan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay ugu dambeyn maxaad kula talin lahayd ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed waxa aan kula talin lahay aan isbarno inaan beer falanno oon ku baahi baxno annaga waddankeenna qani waaye beeraa buuxo dhulaan leenahay qoraxoo ilaahayna siiyey badaan leenahay xoolaan leenahay ummadda soomaaliyeed waxaan kula talin lahay intay siyaasad iyo isku diriraayaan aan dib u noqonno oo aan wax soo saarkeenna qaadanno oo aan maal ka samaysanno beeraheenna iyo baddeenna iyo ganacsigeenna marka waxaan kula dalin lahay in oo la joojiyo hadda waxyaabaha socdo annaga haddaan ganacsata nahay haddaan nahay hooyooyin aan nahay ma dib ma u noqon karno dhibaato intaan soo marnayaa nagu filan aan horey u soconno aan wax beerano aan ganacsiga xoojino marka ilaahay nabad iyo maslaxaha noo keeno umahadsan tahay aadan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga inoo soo hurtay aadaan umahadsan tahay intaasi waxaa inoogu ekaa barnaamijkeenii amuraha haweenka ee maanta marti inoogu aheyd maama xirsiyo cabdulla siyaad oo ah milkiilaha shirkadda sam fresh fruit oo ah kambani soo saara khudaarta kala duwan ee dalka inay caanka ku tahay barnaamijka waxaa idiina socodsiinaysa anigoo shukri nuura xagga taaminada waxaa iga saacidaynaya cabdinaasir socdaal tan mid lamida inta aan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo
وحنا